daafurka diiwaangelinta doorashada golayaasha deegaan ee degmooyinka Puntland Dangoro ee gobolka Nuwal. Waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa guddiga ku meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, xubna ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo dadweyne kala duwan. Guddoomiyaha guddiga ku meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, ugu horreyntiiba ka hadlayay daafurka diiwaangelinta Nuwal, ayaa tilmaamay muhiimadda ay bulshada Puntland u leedahay isdiiwaangelinta iyo in codkooda ay wax ku soo doortaan, siina raaciyay in bulshadu ay haystaan maalmo kooban oo isdiiwaangelin karaan. Diiwaangelinta codbixiyayaashu waa xuquuq ay leeyihiin muwaadiniinta inay dhowrkii sanaba mar isu diiwaangeliyaan, inay odeeyaan berrito oo cidda iyaga mataleysa ay doortaan. Waxaan furaynaa maanta oo ay tahay bishu February 2012 waxay soconaysaa ilaa iyo 24-ka bisha February. Intaa waxaan rabnaa in dhammaan dadka muwaadiniinta ah ay isdiiwaan geliyaan, goobaha tagaan, wax yar oo kooban oo aan daqiiqad iyo bar ka badnayn ayaa qofka lagu diiwaangelinayaa. Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo waxgaradka degmada Burtinle ayaa dareenkooda ku muujiyey furitaankii diiwaangelinta doorashada golayaasha deegaan. Qori ma wato, kaashna ma wato, laakiin waxaan wataa codkii dadkayga iyo deegaankayga oo doonaya iyagu inay maanta halkan ay ka tusaan dadka reer Puntland. Waxaan la ciriciirinaa dad iyo deegaan. Waxaan u baahannahay marka dadku waxay naga codsanayaan inay helaan meel ay ku codeeyaan oo ku cilbaxaan oo isku muujiyaan. Tibig waxaan ka codsanayaa dadka inay dhegaystaan, cugaasha dhegaystaan, odayaasha dhegaystaan. Dad baa martaqaanaa waxay rabaan inay tartamaan oo codkooda muujiyaan. Boqolkiiba boqol baanu insha allah taageeraynaa, waana u ducaynaynaa ciddii noo keentay oo ugu horreeya madaxweynuhu. Xafladdan ka hor baanu doorashada soo dhoweynay oo qaadanay oo dooranay oo ku dhawaaqnay. Haatana waa daafurkii, daafurka iyo doorashada daawadeeda allahan ugu beego. Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha dowladda hoose iyo dimuqraadiyadda Puntland, ayaa caddeeyay in intii badnayd degmooyinka Puntland laga soo qabtay diiwaangelinta, geediga dimuqraadiyaddana oo uu sii siqaya markaani dhanka iyo gobolka Mudug. Laga daahfurayo doorashooyinkeeda shan gobol, doorashooyinkii waa diiwaangelinta way ka dhacday, saddex degmana horaa loo doortay, maantana Dangoroyo iyo Puntland oo Nugaal ah ayaa laga daahfuray. Afartankii degmana 12 degmo ayaa inoo haray. Geediga horta geedi canale waa la guuray, gabagabu wuu marayaa oo Mudug buu hadda ku sii siqayaa. Marka arrintaasi waa arrin muhiim ay tahay in hoosta laga xariiqo. Muhiimadda ay leedahay doorashooyinku isaga warramayno, inaga ku kala badbaadayna, waa ku horumaraynaa, waa ku tartamaynaa, nidaamkeena federaaliga baan ku hirgelinaynaa, waa ku dhismaynaa. Xeradii 24 sano ka hor la degay waxay noqotay xero qaniin leh oo dhiriq leh oo la ysku nacay oo lagu xajimooday oo aan la joogi karin. Ninka rabaa halkaas inaan fadhiyana oo aan joognana hadda meel suurtagala maaha. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.